Filwayn Tareer Axmed Eesa aan Muuse ayaa musharaxiintu uga qayb gali lahaa doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo golaha wakiilada maanta ku wareejiyay xisbiga talada Soomaaliland hayay kulmiye munaasabadan ayaa ka qabsantay hool kamida howlasha ka dhaxbinaysan xisbiga kulmiye munaasabadan oo xisbiga kula wareegayay labadan musharax ee kala ah Ciid Jaamacaal iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadaami waxa goobjoog ka ahaa gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland hayay kulmiye Axmed Cabdi Dheere afayeenka xisbigaasi Cabdi Naasir Buuni mudan marti sharaf madax dhaqameed masuuliyiin dhalinyaro haween aqoonyahan iyo haldoor kale oo munaasabadani lagu soo casuumay intii munaasabadu socotay waxaa ka hadlay madax dhaqameed dhalinyaro haween haldoor aqoonyahan iyo musharaxiin han siyaasi alaha oo u tanaasulay musharaxdeentan kala ah Ciid Jaamacaali iyo Cabdiraxmaan Ismaaciil Xuseen Cadaami xisbigana ugu mahadnaqayna aqbalada ay naga aqbaleen aad iyo aad baan ugu mahadnaqayna gudida xisbiga ee naga aqbashay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waan u mahadnaqaynaa ilaahayna waxaan ka baryaynaa in niman wadankana wuxuu taraa xisbigana magac iyo sharaf u keena ay noqdaan marka waxa weeye dee reerihii waxaanu ahayn dee tiirkii magaaladii ee xadibidka weligii dowladda hoose iyo baarlamaankaba ku jiri jiray ama foolkii magaalada ayaanu meesha yimid marka xisbigaanu kelmad ku darsanaynaado waxaanu leenahay war waxaan nahay anagu dee meesha joogi jiray ee xisbiga dowladda hoose iyo baarlamaanka labadaba ahaan jiray magaaladan muhiimkeedii marka waxa weeyaan anuu CV-ga magaalada Hargeysaan haystaa taariikhda ummada ruux waliba wuxuu yahay wuxuu galo wuxuu gudo goortu magaalada yimiday iyo xilligu soo galay aniga la waydiinaya marka inamada waxaan leeyahay waan hubaa oo hubaa oo hubaa xaflad ka qurux badan oo ka shaacin qurux badan oo ka karaamo wanaagsan Ismaan soo taagin kul xafladood baan ka hadlay aad baan walaalidiin hambalyeynaya dhamaantiin bacayliya baciisa muusun baan maqli jiray maanta dawayda kaasa waayahe maasha allah waan soo dhawaynaya walaal maanta waxaan ku faraxsanahay in anigoo magacaygu Mukhtar Cabdi Quule yahay dadkii doonayay ee u cararay golaha deegaanka ah maanta inaan u tanaasulo oo aan noqdo qofka dhisa inaad arkiis Ciid Jaamacaal waxaan runtii maanta sharaf ii ah inaan halkan soo istaago aniga oo maartay dhisaya oo garab taagan ninkii aanu shayay toola tartamaynay ee aan maartay kursiga aanu ku loolamaynay kursigoo sidiisaba ah harag sakaaro iga kacmooyaan iga durugma laha maadaama uu noqday kursigu mid halka qof kaliyaata qaadaya waxaan gartay anuu Cabdiraxiin ahaan inaan talaasulo oo tolkay aan duco ka qaato horta waxaan soo ahaa musharax shan sano waqtiga waxaa dhacaysay musharax golaha waqtiga golaha wakiilada la qabanayay waxay ahayd 2015 waxaan doorashadu dhacaysay bishii 7/2015 horta maantaan unbaa sharaxnaan lahaa waqtigaa hadday dhici lahayd laakiin way dhacday oo waqtigaa iga badiyey waxaan se u tanaasulay nimanka odayaashay xaggaa fadhiya geestooda iyana waxaa munaasabadani ka hadlay labadan musharax ee beesha reer axmed u soo xulatay inay uga tartamaan doorashooyinka soomaaliland laga filayay inay ka qabsoomaan 30 bisha shanaad 2020 waxaan go'aansaday oo aan u kacay inaan wax ka qabto una shaqeeyo magaaladii Hargeysa caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland Ilaahay idinkii markaan arkay baahida iyo duruufta jirta ayaan u banbaxay anigoo og inaad garabkiina iyo ducadiinaba aan ku shaqeynayo inaan Ilaahay idinkii aan wax ka qabta caasimadii aan ku dhashay aan ku koray wax weyn baa iga filaysaan haddaan noqdo ama aan ku guuleysto xubin golaha baarlamaanka Soomaaliland waxba idinku ballan qaadi maayo waayo waxaan ka baqayaa inay hadhow been noqoto oo wixii ka soo bixi kari waayo laakiin waxaan ku dadaalayaa waxa iga filaysaan inaan fulin doono aan baa iga arki doontaan haddii la haydaa
gunaanadki munaasibadani waxa halkaas ka hadlay isla markaana munaasibadani soo xiray gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga talada Soomaaliland haye ee kulmiye Axmed Cabdidheere deegaanka halkan fadhiyo waxaan u maleynayaa inaan cid loo sheegaynin qofka Hargeysa garanaya uu garanaya markay tahay meelaha Soomaalidu degto oo dhan waa reer magciisu yaalo weeyaan waa deegaamada NFD tahay haday Reseferiya tahay haday Soomaaliland tahay iyo Soomaaliyaba taariikh dheer bay ku leeyihiin ilbaxnimada iyo magaalo dhisida magaaladan weynaynu aragno wadadkii aasaasii bay ka mid yihiin Warsame Saciid Cali wararka warbaahinta SBC magaalada Hargeysa anigu waxaan isticmaalaa Samtel isagu ma uu isticmaalo Samtel anigu in badan baan Samtel ku hadli karaa balse isagu sidaa ma sameyn karayo warma ahayn run miya waa runtay 24 saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin oo waa bilaash bishii oo dhan waxaan ku hadlaa $5 oo kali ah caadi ma aha maxad mar hore igu sheeg weeyday fikir PC shirkadda Telecom waxay macaamiisheeda dalka dibadiisa joogta ugu bushaareenaysa in iyagoo gurigooda jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka BC waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loo diruhuna wuxuu ku helayaa SAD ama akoonkiisa Dar es Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka BC waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga BC si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga BC